Twitter, Facebook وعلي راجرو. Facebook هي أنا إمت كي مسمي سنين إلهي نوي الأوكي هاي داد كي بحي إلهي مكيو أبوان فيسبوك أنك أريك أدوسان دهاي أدوسان دهاي بيان واي واك عواذي ورباهن تان وركي قلي وحير أن فيسبوك ملهي من سمي سنين إلهي الأوك فيسبوك يدان سعودو أن ملهي هل مك عواذي نو هاي ده تومون هاي بنخذين تومون كي أنك خيلي سودون هاي نخذين سودون أنك عواذي خنتون هاي نخذين todobaatan ay marooyin hadda marka qofka beenta sheegayo qofka beenta sheegayo waxaa kaliita oo aad ugu liita oo ka hooseeya kuwa ka iibsanayo haddii lagu yiri abwaan makiyaan ahay ama abwaan hebelaan ahay haddii lagu yiri ma tiraadido toos khadka noogu soo gal aan ku aragno abwaan aan ku aragno ma tiraadid ما تريدت كوا بنت شيغايو بنت بوفينايو وحا قرب سيا كوا بنت إبسدا أقرب سيا وحانا دي لين هاي هورتا وحا لسكو جوجولو أما لسكو عبسي قليو غيري منخنين نفتان إلها له كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور الله قوان كيسا عيد بدلي كرتا مالي أمر كيسا عيد بدلي كرتا مالي نفول بي وقتي اللي هذا هاي موسينا اللي هذا هاي الله سبحانه وتعالى أوه طلق لي مهي كوني مهيسو مهي كروح بحيسو مهي لغو آسايو مهي كونو لا هيسو كل الله سبحانه وتعالى أكو عالني أن ما هاي قدي لي مكودي هاي يعني dadka qaarkood afle ku dishiya iyo si adi kulo naqatabe haddaa dishi taxtaa waa noolyihiin ikonola daa tiraadid adi waa dhinteen ama beenka jeegtid ama beenku qaraabatid iika waa noolyihiin maxaa yeelay taariikhdooda haraysta dhammaan intii anoo nool isoo tacsiyeysi dhowr jeer ii duceeyeen ducooyinkooda allah noo a wada aqbalo inta dhaheysane abwaanka markiis dhinta leen u tacsiyeheenaa iikana waa mahadsan yihiin ii intii iisoo horumarisibe ii inta dhaheyso horta magoo dhimashadiisle aan hubsano alxaqiijiile markaasaan aan u duceeyeyna walaalayaalow qafkii dhintay oo runba tahay ha la yidhaahdo waa dhintii laakiin khaf nool hadda si waxaan fiiri waxaa dhacday ilmaha xaafad baluun ku dhilaayeen ilmihii khaara ay kasaayeen waa islaameen dayma kale ay dayeen wax yar markii socday su-aalay isweydiyeen ninkaa ninkii shal dhinti maahino marka haa intii dhahayaan masugin aan xoogaa saantan kala bixiy waxaa yiri kuwa haddii haa dheedid amay kala ro oo hay ninkii xaldhinti waay haddii haa ay dhahaan amay kala rooraan oo hadhow maaragtay maaragtay meesha maaragtay waa fiicnahay soomaaliyey alxamdulilahi rabbilcaalamiin khud baan isku diyaariyo haynaa aadaankii koowaad ah hadda khariib ah marka kheer aan isku rajaynaynaa naf walbane xilligeeday go-eey naf walba xilligeeday go-eeyey aniga waxaan ku soo celcelinaa dadka oo beenta ka kharaabto walaalayaalow runaa taale dadka baadilka ka kharaabto walaalayaalow xaqaa yaalee dadka mugdiga iyo iftiinta iftiinka aan kala ka siinin waxaan leenahay dadka ha argagax gelinina waayo halka qof oo diiradda idin saaran haddii aad ka been sheegtiin ogaada daduu ka dhashay toluu ka dhashay kharaabuu ka dhashay soomaaliyuu ka dhashay in badan way khusaynaysaa ama culays way ku keenaysaa beentaas aad gedaysiin
cafiya iga tihiin dadka mar badan beenta iga sheegay, laakiin waxaan cafi iga ahayn kuwa magaceega ku kharaawanayo oo laga yaabo marmarka qaarkiis waxaan anaga dhihin inay naga sheegaan kuwaasay ma cafinayo. Siiba kuwa dhahayo abwaan makiyaan ahay facebookan anaa leh soo sheer gareeya ku soo shamuuma ku soo saan kuwa dhahayo, waxaan leeyahay ani facebook ma qabi mana samaysanin mana lihi. Ciddii idin tidhaahdo abwaan makiyaan ahay facebookgeegana waa kan dhaha, haddaa abwaan maki tahay abwaan maki ma iskhariye, life noo soo gal aan ku aragno. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.